maanta ujeedada shirka wuxuu ahaa inaynu ugagal xaadhno shirka aasaaska oo 25 March bisha dambe insha allah dhici doona. Dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayna qofka soo raba inuu ka qayb qaato ururka rajo ah urur la wada leeyahay. Maantana aynu halkan barnaamijkiisii iyo xeeroosaadkiisii iyo qaab dhismeedkiisii aynu ku sii iba furnay oo aynu kaga doodnay oo dad fara badan oo meel buuxiya kasoo qayb galeen sa u arkiseenba waxa weeye ilaa laga gaaray 25 March qof allaaliyo qofkii buuxiyey shuruudaha inuu ka qayb noqdo ama muwaadinimada ama shuruudaha inuu ka qayb noqdo xisbiga qara xisbiyada la furayo ama ururada siyaasiga la furayo waxaan rabnaa in uu intaa kasoo qayb galo oo uu ku darsado wax ku darsanayo si aynu insha allah 25 March markiin gaana bisha soo socota aynu ururkii dhammaystirkiisii qaybtii hadhaynu dhammaystirno. Waxaanan ugu baaqnaa marwaad bulshada dadku hadii goor wax ku soo celiyaan ururada lama wada laha. Hadday kuu furan tahay kasoo qayb gal, ka qayb qaado, ka mimbarka xubin ka noqo, ku daso afkaartaada, yeelo adigu. Markaa markuu dhismo si aad qayb ka mid ah u noqoto oo waxaad u aasaastay oo baahidii taagnayd inaga tujumaysa ay noqoto.